Walaayaasha gaadiideed oo kala goosha gobolka Saaxil iyo gobollada bariga Somaliland ayaa maanta sida fiinta uga qayliyay burbur dhexaale oo soo gaaray bariiska kala jab ee dhinaca bari kaga toosan magaalada Berbera, waxaana ay ugu darawalintaasi baaq dheer u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay kaga codsanayaan inuu si degdeg ah wax uga qabto bariiskaasi. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in dhibaataan haysata dhibaatadaas waa wadala'aan. Dadkii ku doortayna waanu dalkaaga iyo dadkaaga waxu qabaan kuleeyah. Waxaan lahay gaadiidka u kala baxa argiisii bro samad garan wada xumada naga haysta oo dhiga arkada waxaan marayno sadexdii qof rakaabka gaadhig maalo buu kaaga burburay kaaga jisabay samad garan taa wadanka arkada dawladdi inaan wax qabado wax leeyahay aan muujin ba samad garan taa imkana saa lagu ogaada raf lowrka aan marayno raf lowrka kana usinayo in hay'adaha la siinayo qandaraaska waa inta baa lagu sameeyo meedan aragtay wax leeyahay waxaan imka ay leeyahay in la baashi taragudli deway dumiyeen kaayaga hore ka wanaagsanaa kanay dhigan duuxu bay ciidigan waxa weey markaa ciidda la siinayo kooyin qandaraaska waa in lagu dabagal lagu sameeyo deen lagu dabagala waayo imka kaayaga hore ee taragudli ayaa ka wanaagsanaa waxaan imka dhigan leeyahay anigu laakiin dawladdu waxaan soo jeedin lahayd wadooyinka waliba waxaan soo jeedin lahaa in si halka taas u dhamaato deegaanka qof laga qoro waashmaana marka la sameeyo bariishka la dhameeyo in qof lagu wareejiyo si uu qofkaasi u ilaaliyo waayo wuxuu ka ilaalinayaa ka kale lacagta lagu soo siiyo ee duminaya marka ninka haddii lagu lixda bariish ama shanta bariish waxaan filayaa inaanay ka badnayn in waxaan u soo jeedin lahayn dawladdu ay markay samayso bariishka nin waashmaana oo ilaaliya loo sameeyo gudoomiyaha tuulada Barwaaqo Cali Xaashim Maxamed ayaa isagu si adag isaga fogeeyay eedeymaha loo soo jeedinayay bruushkaasi ay burburiyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Wa raxmatullaahi barakaatu. Anigoo ah gudoomiyaha tuuladan Barwaaqo waxaan warbixin ku siinayaa qolada ah maxay ahayd warbaahinta ee waxiga weydiisay bahalka kan bariishkan waxyeelada ku timi ee iminka wadir joogjooge looga shaqaynayaa waqtigii ay u dhacday ugu horreeyey ninkii uu haystay aadan guunkii loo odhan jiray qaybta booliska haystay bahi wuu qaadan waayey in badan inuu bahalka kan dar la isaga jabay xogagaalkiisii waxaanu helay nidaamkiisii annagoo dee si walba u baadhbaadhnay inaan waxba jibinin kabacdi in badan oo dambena sidii uunba haddana murana oo kaadee la yidhaaha cidaa jibisay laakiinse waxaan u sheegayaa islaamka kale iyo xukuumaddaba inaan wax cidaa oo jibisay aanay jirin ee bahalka kan uu waqti dhaaf uu gaadiidkii ka weyn yahay gaadiidkii waqtigaa shaqayn jiray la sameeyaan ahayn burburka bariiskan ayaa ku soo aadaya xilli lagu jiro muujinka xashka oo halkaasi ay marayaan gaadiid sida xoolo aad u tiro badan uu ka keenaya gobollada iyo degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed cali ruux filfishka caalamiga badda 24 tv magaalada berbera